إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان. وحن حصوصتا وأنا حصوصتا قبل باي لسو هالي جرتي دي بدا تليفوني يسو ديري جرتي قبل داس مرانا مركي درينتو عريري يدباتو ايورون جرتي ما انتو حباي هايستي هل كاشم بقول دولار يجي جارسي إدنا هو شيء وانو جين جري lacagtaa saan meel yaro la hubeen ku ridi jiray dad u baahan baan u geyn jiray muddo dabadeed la oran jirtay hawshii aan doonayay baa fushay gabadhaasi marka sidii ku soo celcelin jirtay waxaan dib ugu fiirsaday kutubtan sadaqada ka hadasha waxaan aad u fiirsaday inay sadaqada dadku laba qaybood u kala yihiin waxaan iska dareemay naftaydan xitaa mararka qaarkood ka dareemay waxa aad u fiirsatay hada iyo jeer إن حديث كهذا يا رمضان كا من قام رمضان إيمانا واحتسابا هذا بارك إيسا قفك بشه رمضان استاقع إيساق أور ربيسا حدنا أجر كأوصا عمل كأوصا ماين يكو أجر دربا إلهي كاو كا أقبلا تدخل الله وكال بحام وحاليك شيخيان صالحا أي روحي سمين ترمكو صدقة بحين يلقى عمتا ayuu jeebka ku raajin jiray war hebelo maxaad u jeedaa baaleen markaad lacagta bixinayso waxaan aragnaa inaad jeebkaaga lacagtu aynan muddo ay ku raagto jeebka gacanta ku hayso ma bakhaylimay kaa tahay maxay kaa tahay wuxuu yidhi qalbigaygan soo xaadirayaa waxaan ku soo xaadirayaa sadaqadaan bixinaya inaan ilaahay amaahinayo waxaan ilaahay weydiisaa niyadda ku soo xaadiraa wixii aniga igu darnaa haddii maanta jaamacadda uu imtixaan kugu adag yahay waxaa loo baahan inaad sadaqad bixiso oo ilaahay niyadda soo xaadirto ilaa imtixaanka aan galayo ilaahay uga asturo ilaa uu kuwa baasay gadhigna daraado hadda waa dunyadii gabadha guurka raadinaysa ee guurkii waxoogaa aad arkaysa inay raggii telefoonkii ku wareeriyeen ay kala dooran kari weyday kee fiican kee saxsan inay intay lacag soo yarsaato yaa rabbi rabbigayo waxaan doonayaa kuwaan la cibaadaysto ohlu khayra ilaa uu khayr baanu socdaay ilaa uu ii kala door inay markaas sadaqadii ay niyooto dhinaca raggay noqotay dhibaatooyin baa ina haysataa insaan casri ah jiray insaanka iminka cusub insaan waa insaankii hore anigu waan ka mid ahay waqtigii aan anagu aalmaadarta aan jirnay social media uu nagu yaraa ma jirin xitaa mobeelkuba dee beri dhow intuu soo baxo waad ogeydeen laakiin imika insaanka casrigaa dhibaatooyin baa haysta aan awal jirin gabadha haddii la ilaalin jiray inankana haddii la kontrooli jiray imika way ka baxday qofka bini-aadamka imika insaanka casrigii isagaa naftiisa ka mas-uula gabadhii qoryol bay galaysaa inankii qoryol buu galayaa waxala waxay doonaan bay ku hadlayaan cid ogi ma jirto hadda inanku gurigoogii buu joogaa hadda inantu albaaba kamay bixinay gurigoogii bay joogtaa dhibaatadu waxay ka dhacaysaa waa aaladaa laysku daawanaya darkaysii gabadhii aad ogeyday imtixaanka eega keeni jirtay waxaa laga yaabaa markay ay social media badsatay inay kursiga ay ku dullooto iyadoo lagjarkii loo bixinayo gabadhii eeda keenaysa waxba keentaba zero oo maxaa dhacay aabba macalinkaa dhibaatada lagu wacano dawadii uga waa la ridaya cid baa ujeedaygaleh inankii ka daalay war dadkii maxaa casiibay waxaa layga waramaa oday baa yidhi maadarta wanoo habeenkun baan guux nux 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 maqlaa buu yidhi nux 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 nuxdo waa maxay ilaa iyo aan soo baxay oon arkay inaan kaygo labadii habeennimo mobeel haystaa halkaasaan kaga istaagay buu yidhi halkaasaan kaga istaagay waa sidii islaan la yidhi maadaratay guriga qur-aan bay ku shidi jirto oo guriga habeenkii saqda dhexo maa nuxnuxda maqlaa shoolay ninteedii baan bustay intay hoosta ka watay mobeelna guuxguuxdaa ku haysa islaantii waxay mooseen guriga lasoo waro jin ku jiro haddaba caawa waxaan doonaynaa in jinka aan iska daweyno waxaan ku daweyn karnaa niyaddeen oo la nimada ilaahay addoonkaagi maanaya jimcihii unbaan 3 saacadood ku hadlay inta kale kuma hadlay mobeelka ilaahu mid baa i wareeriyay intaa ilaahu iga dawey ilaahu intaa iga dawey iyada laftiga ilaahay waa laga baryaa ma garanaysa waxaa kaloo ka mid a dhinac hablaha markaan la hadlayo dee kharash baa inagu baxa gaara green baa ayaa la marsadaa xamuurad baa la iibsadaa dhallinyaraday noqotay way laba casheeyaan waxaa la yidhaha shaydaanku qofka markuu leeyay waxba hadeen bidixduu ka maraa ama khayrku midigtu ka maraa shaydaanku wuxuu ku leeyay habixin ku soo galay mayse
هبحين كسوغل ميسا وحان لينهي بحي ويكو سوغل إيه بحي ويكو سوغل إيه بحي ويكو سوغل إيه وحان لينهي مركب وحان جعلان عروناتي والعالها يو حوقي أمداتي أنا بشاكلات كآت كانوا الله يابدا نيارة وحوية اسمه أقوب حوقيس حوقوك اسمه أقوب وحالي نقوب هنا ربي يكعب صنو صدقاته ينغينا أنفع إيسا والله ينغينا أنفع إيسا لكن وحالي سكودها في النيادة نبع سن بقول بحني وبك خير بني نبقى لكم بعيبك خير بني ما حيسكو دافين وحيسكو دافين نيدا إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني.